إن كبدان صدن صنو أي جهد كوب بحيني سيسيدي أي سومالي لان أهل اللهيد مدح بناني أي سومالي انتي دي كالي كاقا قوضو تاسيو إلا يو هادا دادك سومالييد أي جوغا قدها الدالكا يو كوة ديبادو كسوغان أي ليا بيهين بارلمان كا يوكي أي كي يشي دود أدق أو كساب سنيد أقوانسيغا سومالي لان أو كميدا سوماليا يضون حلبانا دي لهور جي موشنكان لدون يي إن مدح بناني لوغو راديو سومالي لان oo xilibanadii ka dooday ay meel adag ka istaageen xilibanada oo intooda badan aan goobjoog ahayn ayaa xiliban lagu magacaabo Gavin Williamson xilibanadii uu dooda horgeeyay waxa ay iska taageen meel fog taasi oo ah in aqoonsiga Somaliland ay ka go'an tahay jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheeraad ah ka siiyay horumarka Somaliland ay ku tilaabsatay gaar ahaan dhinacyada amniga dimuqraadiyadda isagoo waliba arrimo badan u dhaleeyay sababta uu u doonayo in UK Somaliland ay u aqoonsato dal madax banaan Victoria Grant Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika ee dawladda UK ahna xilibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas ayaa war ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa uu ku sheegtay in dawladdeeda ay mowqif joogto ah ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Somaliland wasiirka arrimaha Afrika ee dalka UK ayaa dhinaca kale tilmaamay in ay sii joogteen doonaan arrimaha dimuqraadiyadda amniga horumarka kala shaqaynta dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha Afrika ee dawladda UK Victoria Grant Ford Umar Guurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.